بسم الله الرحمن الرحيم الكني والتلفزيون كعالمي جا يونيفرسال استوديو كويا لندن ومالين تلادا بيشا سنة رمضان واسقال هجريه دكون أفر بقول أفرتني شن بيشا مارج واسقال يتم الله كون كوني أفر كون كا ورك عالم كا قد بده جوا وين إيمان كا مجال ده قزاء يجودهم بع رفيع أجاس أي علاس حقلي وكشرة يدور الوجه يوقتي يدي وجودن بيجي

walaax xoog le ayaa ka jira guud ahaan baqasa xagga banaadannimada iyadoo cunto yari ay jirto macluulnino ay bilaabatay nafaqa darrana ubadku inay u dhimanayaan horey u bilaabeen lantaa jamciyadda quramaha ka dhexaysa ugu qaabilsan arrimaha caruurta ee yunisef haweenayda madaxda kaa ee lagu magacaabo katirin rasal oo booqatay isbitaaladii aagga ayaa ka dayrisa oo sheegtay in dhibaato xoogle iyo macluule ay jirto ilaa iyo saddex iyo toban kuna caruuran ah oo reer falastiina lagu dilay ee dagaalka khaze ee israa'iil ku bilowday toddobadii oktobar labakun addeiyabaaanoo iminka bishii lixaad maraya katirine rusell waxaay tidhi isbitaalada waxaa lagu yaqiinay caruurta bukaa-ay jiifaan in ooyin laga maqlo laakiin waxaan arkaya bay tihi dhul iska aamusan taasoo la ii sheega bay tidhi sababta ooyinta loo maqli waaye inay tahay ubadkao aan tabar lahayn oo iyagoo jiranaa nafaqadarana ay dhacday cuntana aanay jirinin haweenkii uurka lahaa ee iyagu sidaa dhib kale iyo saxriirta ku dhalay ayaa iyaga laftooda aan caruurtii naas siin karin taasoo lafteeda loogu qiil dhigay cunto inaanay jirin habayaraatee dadaale ayaa la wadaa sidii cunto lagu gaarsiin lahaa guud ahaanba khaza iyo rafo iyo meelo badan laakiin waxaa hortaagan dowladda isra'el dhibaatooyin badan ayaa ka jira aagga tan iyo toddobadii oktoobar iyadoo culays xooglihina uu dadka soo wajahay bishii barakaysaneed ee ramadaanna lagu jiro hay-ada ayaa gargaar bilaabay laakiin jamciyadda qurumaha ka dhexaysa waxa ay sheegtay haddii dhulka la oggolaan waayo in wax la marsiiyo in dhib xooglih uu dhici doono dhinaca kale isbitelka weynee al shifa oo dad ay ku jiraan ayaa waxaa lagu xanabay dadka ka shaqaynaya ee kalkaaliyyaashiio dhakhaatiirta dadkii bukey iyo dad kale oo hoy u u ahaa mar hadday soo barakaceen iyadoo weliba wariyaal badan halkaasi lagu jirdilay oo lagu xiho oo ka mid yahay wariyo lagu magacaaboy ismaaciilu aljazeira ka tirsana waxa uu sheegay in indhaha laga xiray oo la jirdilay labaiyo toban saacood kadibna lasoo daayey gabar wariya oo ka tirsan al-jaziira oo lagu magacaabo hani maxamuud oo ka howlgasha rafa ayaa waxa ay sheegtay weriye ismaaciilo aljaziire iyo wariyaasha kaleba in qalabkoodii warbaahinta la jejebiyey kadibna la xirxiray oo la jirdilay taasoo markaas binaadannimada ka baxsan iyo qawaaniinta caalamiga ah dhinaca kale culays xoogle ayaa uga imanaya binamii netanyahu mujtamac caalamka iyagu awalba ku taageersanaa colaadda iyo dagaalka ka jiray guud ahaanba khaza amerikaanka nin u hadlay dhinaca amniga oo lagu magacaabo jeke sullivan ayaa waxa uu wa shaaca ka qaaday in madaxweyne jo biden uu u sheegay netanyahu inaanu isku dayin inuu rafo weeraro taasoo dhici karta arinta murugsan inay sii murjiso dhibaato xooglina ee markaa dhici karayso biden ayaa waxaa loo arkaya netanyahu in xiruurkooda aanuu wanaagsanayn taasina lipta. O, lipta ay ka dambeysay iyadoo lagu taageersanaa markii horeba dhibta oo dhibtu ay ahayd gardarro garba og in haddana netanyahu uu ka badbadiyey ninkaas jeke sullivan lagu magacaabo ee ka tirsan amniga qaranka dalka mareykanku waxa uu sheegay madaxweyne jo biden telefoonki inuu ugu sheegay netanyahu inuu soo diro rag ka tirsan mukhaabaraadkiisa iyo militarigiisa magaalada washington inay yimaadaan si ay u arkaan walaaca xooggaleh ee washington ay ka qabto dhibka ka jira guud ahaanba khaza iyo rafaa waxay shaaca ka qaadeen marka la fiiriyo guud ahaanba mujtamac caalamku arrimaha ka dhacaya dalka israel ay ka geysanayaan khaza iyo reer xamaas iyo weliba falastiin inay tahay midaan weli adduunyada aan ka dhicinin dhinaca kale dowladda israael ayaa ka codsatay maxkamadda caalamigah ee cadaaladda inaanay sharciyo cusub iyo nidaamyo cusub ay ku soo rogin oo ay ka mid tahay dhinaca binaadannimada iyo macluusha halkaa ka jirta in aan culays looga dhigin dowladda israel arintaas ayaa israaiil waxay ka hortegaysaa dowladda soutdh africa oo hore uga codsatay maxkamadda cadaaladda dunida in laga abaalmariyo dhibka xooggale iyo xasuuqa israil ay ka wado marinka khaza iyo guud ahaanba aagaasi markaa adaba la fiiriyo n n loo malayn inay sii socoto ayaa ka jiraysa magaalada dooxa ee dalka qatar taasoo la doonayo in lagu dhex dhigo nabad iyo xabadda in la joojiyo reer xamaas iyo weliba marka la fiiriyo reer israa'il taasoo ujeedku uu yahay marna kaalmada bani aadamnimo in la badiyo oo la geliyo gudaha tallabaadna in markaa maxaabiistii reer isra'il la soo daayay ee la qabsaday toddobadii oktoobar arimahaasi oo dhani way laalan yihiin oo lama oga waxa ay markaa ay ku dambeyn karayaan marka hadaba la fiiriyo guud aanba arrimaha ka soo kordha wararka iyaga dambe ayaanu ku sheegaynaa iyadoo dadka la dilay guud aanba reer falastiin soddon iyo laba kun ay madaxa la galeen toddobaatan iyo saddex kun iyo shan boqolna dadka markaa dhaawaca laakiin aan la ogeyn tirada faraha badan ee weli ku jirta dhulka hoostiisa tan iyo toddobadii oktoobar oo israa'el iyadoon u aabayeelin dhib xoog leh xagga badda xagga cirka iyo xagga dhulkaba ay ka weerartay reer falastiin wararka ka imanaya magaalada moscow waxay shaaca ka qaadeen madaxweyne valadimir putin inuu shaaciyey inuu guulaystay markii toddobaad doorashadii dhacday saddexdii maalmood ee lasoo dhaafee shan iyo tobankii lix iyo tobankii iyo toddobiiyo tobankii bishan marig boqolkiiba siddeetan iyo toddobo ayaa guddigu ka dhowaajiyeen doorashada dalkaasi rusiya in valadimir putin uu markaa guulaystay markii shanaad tan iyo labadii kun ayuu hayay xukunka ee marka la fiiriyo waddanka rushiya waxaana loo maleeyaa lixda sane ee soo socotaa markay u dhammaato tan iyo labada kun iyo soddonka hadiiba uu nool yahay inuu lix kale kusii darsado oo taa ay ka dhigan tahay labada kun iyo soddon iyo lixda valadimir putin waxaa la malaynayey guusha uu helay inay tahay mid markaa loo arkayay inuu keligii yahay ninka musharaxa marka la fiiriyo musharaxiin badan iyo mucaarad markaa laga hor istaagay wararka waxay sheegayaan cambaareyn inay ka timid dunida dacaladeeda ku saabsan doorashadaas inay xor ahayn gaar ahaan mareykanka iyo reer galbeedka iyo weliba iyadoo la sheegay afar gobol oo ka tirsan ukrain oo la yidhi doorashada way ka qaybgaleen oo dadkaasu rushia ayay jeclaysteen kuwaasi oo laba kun afariyo toban laba gobol la qabsaday oo kale ahaa donatiski iyo luhanski iyo labada kale ee dagaalkan iminka lagu qabsaday ee kala ah saporosisia iyo weliba kherson dadkaasi reer eukrain waa dad reer eukraina laakiin rushiya waxay sheegtay inay yihiin dad reer rushiya iyagu ah oo jeclaystay markaa inay iyagu rushiya ay markaas ay ka tirsanaadaan dhinaca kale weerare ayaa jira labada dhinac ae iswadaarsanayaan dhinaca rushiya iyo weliba dhinaca eukrain oo dagaalkoodii aanu istaagin isagoo sanadkii saddexaad markaasi lugtalo galay wararka ka imanayo magaalada qaahire ee dalka masaaridu waxay shaaca ka qaadeen midowda yurub inuu siiyey lacag gaaraysa siddeed bilyan oo dollarka maraykanka ah waddankaasi masaarida oo qaybana ay tahay qayb si caadiya loo siiyey oo gargaara qaybna ay tahay qayb dayna oo laga rabo wakhtiyada soo socda arrinkan ayaa reer eurub waxay qiil uga dhigeen laba arimood waa ta koowaade in wax laga qabto muhaajiriinta faraha badan ee masar ka imanaysa ee tegaysa reer yurub iyo meelo kale iyo tallabaad oo ah in la casriyeeyo oo la xoojiyo dibna loo hagaajiyo boorkana laga jafo xiriirka u dhexeeya wadamada reer yurub iyo waddanka masaarida waxaa hadlay madaxweyne cabdulfataax al siisi oo la kulmay hogaamiyeyaasha reer yurub ee halkaa tegey wuxuuna uga mahadceliyey dadaalada ay wadaan iyo gargaarka iyo lacagta kale deynta oo ay dhiibeen taasoo uu sheegay xiriirka labada dhinac inay sii adkeenayso قليها <applause> يجو واحد الله حقوقه بن آدم كا أياد العيال العكتر هير يروب أي سيان السيسي ويكوت المامين ما دام أنو كوناك سنين حقوقه بن آدم كا إنه يدعي كرت العكتر هاس إنسي كالمركا لو وعيو وحا قاهرة تقي أوي السيسي ساركين هاويني دم دحدة كا مدوغ يروب ورسالة فردن ليان إيا وليبا رئيس الوزارياشة دلالك التليانيقا غريقا <applause> أوستريا إيا وليبا ودن كا بلجم هل كان الوركاس سيدة توسكا وغالا سعوتان والتلفشن كا عالميقا يونيفرسال ستوديا كويا لندن waddanka nigeria ayaa dhib xoogli uu ka jira oo ku saabsan qaabka iyo sida looga hortayay kale ragga hubaysan ee iyagu dadka caadiga iyo ardayda qafaashaya kadibna lacagta madax furashana weydiisanaya dhacdadii ugu dambaysay sabtida ayay dhacday siddeetan iyo toddobo qofood ayaa waxaa laga qafaashay tuulooyin ku yaalla gobolka lagu magacaabo kaduna oo ka tirsan gobolada waaweyn ee waddankaasi nigeria wararku waxay sheegayaan in dadka wax kafaashay ay weydiisteen dadka lacag madax furashaa waxaa ka horeeyey arday laba boqol iyo siddeetana oo iyagana laga afduubay gobolka kanu iyo meelo kale oo iyadana lacag madax furashaha ay weydiisteen waddanka nigeria marka la fiiriyo waxaa loo caal waayey kuwo badan oo hubaysan oo qawlisatoa oo dadka iyagu kafaasha kadibna lacag weydiista arrintaasi oo soo laalaabatay madaxweynaha cusub ee dalka nigeria sanadkii hore la doortay ee lagu magacaabo poolo axmed tanadu waxa uu shaaca ka qaaday dowladdiisi intii karaankeeda inay ku dadaali doonto sidii loo afxakamayn lahaa oo loo joojin lahaa kuwa dhibaatada ka wadaya fadqalalaha ee dadka afduuba iyagoo hubeysan dhinaca kale wararka waxaa kaloo ay sheegayaan dalka nigeria in madaxweynaha dalka nigeria uu ku baaqay si degdega in loo baaro oo loo caddeeyo sababtii keentay askar lix iyo tobana inay ku dhintaan gobolka dalta oo kamid a gobollada qulqulatooyinku ay ka jiraan ee dalka nigeria oo gobolkaasina uu saliidda caan ku yahay

wararka ka imanaya magaalada kambale ee dalka uganda waxay shaaca ka qaadeen dowladda uganda inay digniin siisay dadka deggan aagega dhinaca xuduudda waddankaasi uu la wadaago jamhuuiyadda dimuqraadiga ee kongo taasoo la sheegay niman argagixiso lagu sheegay inay ka soo tallaabeen xuduudda oo lagu magacaabo a d f kuwaasi oo muddoba weeraro ka waday meelo ka mid a waddankaasi uganda raggaasi iyadaa ay la tuonsan yahay argagixisada ayaa waxaa la sheegay sida ay ku dhawaaqayso wasaaradda gaashaandhigga ee waddankaasi ee uganda inay xiriir la leeyihiin kooxaha lagu magacaabo islamic state hadda ka hor ayay bishii juun ee sanadkii tegay weerar ku qaadeen ischuol ku yaala galbeedka dalkaasi uganda halkaas oo arday afartan ka badan ay ku dileen waxa kale oo ay dileen ee bishii octoobar ee lasoo dhaafay laba qofood oo ajnebiya oo iyagoo isguursaday halkaasi wakhti ku qaadanayay iyo shakhsigii reer uganda ee la socday milatariga waddankaasi iyo booliiskuba waxay sheegeen inay ku dadaali doonaan inay beegsadaan kooxaa argagixisada ee kasoo gudbay xuduudda wararku waxay sheegeen nimankan lagu magacaabo ee jabhadda ah a d f in la sameeyey ama la abuuray kun iyo sagaal boqol iyo sagaashanaadkii taasoo la sheegay inay ka dhalatay mar la tuhmay ama la arkay in dowladda uganda aysan muslimiinta soo dhoweyneynin kadibna ay isu arkeen inay muslimiinta difaaci karayaan iminka waxaa la sheegay nimanka a d f inuu horseed ka yahay nin dhallinyara ah oo lagu magacaabo axmed maxamuud xassan aka abuqawaas oo u dhashay waddanka tanzania oo la sheegay reer uganda in looga digay in raggaas uu ninkaasi hogaaminayo layska ilaaliyo maadaama xuduudda ay ka soo tallaabeen wakhti hore aa ahayd markii ciidamada ka kala socda jamhuuiyadda dimuqraadiga ee congo iyo weliba dowladda uganda ay iyagoo wadajira weerare ku qaadeen raggan a d f ee dagaalyahanka meelaha ay degan yihiin laakiin loo arko in loo caal waayay oo aan la baabi'in iminkana ay soo xoogaysteen taasina ay keentay dowladda uganda inay markaasi dignin xoogle ay bixiso wararka ka imanaya dalka china waxay shaaca ka qaadeen dowladda dalka china inay waddo barnaamij ay ku dhiirigelinayso in guurka la badiyo ragga iyo dumarka si markaas ubad badan ay u dhashaan arrintan ayaa waxaa loo arkaa inay tahay mid ay ku doonayaan dowladda china dadkeeda inay ku sii horumariso xagga tirada taas oo markii hore dadka la xanabi jiray laba kun iyo shan iyo toban wixii ka horreeyey oo qoys kasta oo reer china loo ogolaa hal canu keliya inay dhalaan laakiin laba kun iyo shan iyo toban ayaa dowladda china go-aan ay gaartay in reeraha loo fasaxay inay dhali karaan qoyskiiba isqabaahi ilaa iyo saddex ubada wararku waxaay sheegeen dowladda china inay tusaale usoo qaadatay sanadkii tegay oo keliya laba kun adeiyolabaaantoddoba boqol iyo lixdan iyo siddeed milyan oo qoys inay isguursadeen taasoo ka badan sanadkii ka horeeyay labakun abayabaaan boqolkiiba labiyo toban dhibic afar dowladda china waxay sheegtay dadka isguursanaya in dhaqaale ahaan la kabayo waxaana ay saadaal samaysay dowladda china ay sheegtay tobanka sane ee soo socda inay noqon doonaan howlgab ama retirement waxa loo yaqaano ilaa saddex boqol oo milyan oo ruux oo chines a taasoo la barbar dhigay tiradaasi inay tahaba tirada guud ahaanba waddanka maraykanka dadka ku nool oo ah saddex boqol oo milyan oo ruux dowladda china oo markii hore ahayd dalka ugu dadka badan adduunyada bishii abril ee tagtay toddobaadkii ugu dambeeyey ayaa laga kormaray oo waxaa kaalinta koobaad ee xagga dadka iyo tiradooda gashay dowladda ay odadaagta yihiin ee indiya oo ka hormartay wakhtigaas abril ee sanadkii hore laba milyan iyo sagaal boqol oo kun oo ruux maadaama indiya waxaa nibaad xagga dhalmada ah aanay ka jirinin iminka waxay u muuqataa dowladda china inay u aragto inay u baahan tahay ubad badan inay dhashaan iyadoo la arkayo dadka duqoobayahay inay aad u fara badan yihiin waddanka china qodobka ugu dambeeye daawadayaal oo aan oran karno waa qodob aan soo laalaaban inta badan ee la yaab leh wadanka etoobiya oo ku yaalla qaaradda africa iyo weliba geeska africa ayaa bankigiisa dhexe ee ah ethoobian commercial bank waxaa dhacday in arin ay ka dhacday sabtidii saddex jaamacadood oo ku yaalla dhinaca koonfurta iyo dhinaca galbeedka ee dalkaasi etoobiya ayaa jaamicadaha dhexdooda mashiinada lacagta lagala baxaa ciladay ay gashay haba gashay cilada gashay waxay noqotay in mashiinada ay ogolaadaan lacago fara badan oo dadku aanay iska lahayn inay kala bixi karaan ardadii guud ahaanba jaamacadahaas iyo dadka kale aagga ayaa fariimo qoraale isu diray oo sheegay in jaamacadaha ay kamid yihiin jima iyo diala ay mashiinadu lacag badan dadka siinayaan taasoo ka dhigan haddii boqol dollar ay kugu jirtay inaad saddex kun afar kun aad kala bixi karaysi waxaa dhacday saacadihii mashiinada ciladu ay gasho lacagta ay tufayeen bangiga commercialka ama bangiga ganacsiga ee dalka etoobiya in lagala baxay lacag gaaraysa afartan milyan oo dollarka maraykanka ah waxaa hadlay guddoomiyaha ethoobian commercial bank oo lagu magacaabo abezano oo sheegay in cilladu ay katimid, ba kentay, si so, aay, aas, ha, ka timid iyadoo dayactir lagu hayay mashiinada guud ahaanba bankiga ganacsiga taasina ay keentay inay fursad siiso khalad markii uu dhacay dadkaas dhallinyarada ee iyagu jaamicadaha dhigta booliiska iyo amniga ayaa tegey jaamacadihii iyagoo ka codsanaya ardadii iskuulladaasi iyo jaamicadaha in lacagtii ay soo celiyaan si xorriyada qaar ka mid a oo aan tiro badneen ayaa bilaabay inay lacagta dib u celiyaan laakiin waxay u muuqatay intooda badani inaanay lacagta bixinayn oo ay tahay fursad inta ay noolyihiin mar qura soo mari kartaamaasoo mari adka iyagu maamulo bangigaasi dhinaca ganacsiga waxay sheegeen dadka akounnada kuleh bangiga ganacsiga ee dalka etoobiya oo tiradooda ay ka badan tahay soddon iyo siddeed milyono ruux in haba yaraatee hantidooda wax dhibaatoa aanay soo gaaraynin oo sidooda ay u ahaanaysoinkaasigudoomiyaa

daawadayaal inta badan ee mashiinada adduunka ka jira ee lacaguhu way dhacdaa in khalad uu ka dhaco oo lacago badan ay tufaan oo weliba kuwan kaararkii ayay dadku isticmaalayeena mashiinada qaar iyagoon kaar la isticmaalayn ayaa meelaha qaar hadda ka hor laga arkay iyadoo lacagtu ay burqanayso dadka jidka marayana ay fursado u heleen inay lacago badan ay markaas hijaab ku shubtaan oo aanay markaas iska lahayn waxaanu eegi doonaa وهي ورر يا قصة قرر إن جامعة هذا سي تبي الجودة بل عقدت لسوق الليو هي إن أفرتك ميليا قريب كمدة السوق الليو هي ورر كيان ذنبها ده وديال إنتاج أيام قصة قد تم إنه ورر كاني وتكلس عطين تلفيشن كعالمي جا يونيفرسال استوديو أكو يا لندن محمد أحمد الحاج عاجمريجا يسوق جد بنيه ورر كي يونيفرسال لأن عصامليه استوديوش يعني مقدسية يولي بنا إيربي تاني كله